بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا هبون مروين يا مدنيال كنا سود وادا عدد كمد برنامج كنا حقوقال برنامج كنا حقوقال وأتقول صعوتان قيبها كل دون أرمها بالشدة هذا بع مركن وح عن قصو قادنا نا أما عن وزدول تاجنا أهمية ده أفكر إنه هو يده أو عن أكسون نهاي إن سنتكي بشال بعد si weyn dunida looga xuso luqadaha afafka hooyo ummad walbana ay luqadeeda ku xusto hadaba cadadka barnaamijkeenani ayaan isdul taageynaa ahmiyadda ay leeyahay afkeena hooyo in la barto een ku hadal ahaan de waan ku hadleyna laakiin barashadu inta way ka sal ballaaran tahay waxa in la jooga waa aqoonyahan Abdirahmaan Ciltire oo ku magac dheera Ciltire een waana baare ama raad raace ereyada afkeena Soomaaliga ah sidoo kalena waxa uu ka mid yahay ururo ama qaybaha kala duwan ee u ololeeya sugida afkeena hooyo iyo horumarintiisa intaba Abdirahmaan inkastoo yahay nin reer Jabuuti ah hadana waa qurbo joog ku soo dhawow baan leenahay markale dalkaagi hooyo een sidoo kale na ku soo dhawow barnaamijka oo kaaga mahad celinayno sida aad uga soo jawaabtay martiqaadka aan ku fidinay su'aashayda u horeysa ugu horeyn bal qadar Abdirahmaan Ciltire waa kuma hadaad yaani si kooban noogu dulmarto waaqay soo dhawinta iyo casuumitaanka aad meeshan ku soo casuuntay horta intaanan dulucda barnaamijkeena iyo Abdirahmaan Ciltire aan tii fadirin waxaan doonayaa kelmad yar inaan u sheego daawadayaashaada jamhuuriyadda ee ku xiriirsan iyagoo sharaf iga mudan waxaan maqlay dad badan oo leh xog ogaal marka waxaan doonayaa inaan u saxo oo ilaahdo xog ogaal ma aha ee waa xog ogaal barnaamijka magaciisa waad waatsantahay intaasan u sheegtid laa yani waa sidii barnaamijku wuxuu ku horkeenayaa macnahan magaca u dooranay in xog ta uu soo ogaado inuu ku horkeeno sax ha marka waan dareemi karaa waxa loo dhawaaqaya oo di dheereeyay Franciska lagu dhawaaqaya laakiin ama inta badan dadku sida aad sheegtay ba si khaldan bay ugu u fahmayna marka intaasan duunina ka sheego horta aniga Abdirahmaan Ciltire waxaan kaliye aan baqaday inaan jecelaystay luqadda afka Soomaaliga taasoo ay jecelisay barashada iyo maxaan ku raahday gabayada halkaas uu kama bilaabin bilowgii hore ee af Soomaaliga waxaan ku kaftay jirnay markaan maqalay badana kelmado aan u noqon oo sida muraayad iyo television iyo kelmadii ugu horeysay maqalay fogaal arag iyo indhagashi iyo goorsheeg oo saacadii ahayd marka kelmado hore aanan aqoon markaan baranay ayaan isku taxallujiyay inaan bal luqadaas ka salgaalo anigoo barashadii hore aan Faransiis tahay laakiin jecelaysteena sidii aan u qaban lahay afkaagii hooyo aad u baran lahayd maanu haysan ilaa aan gabaygii Xadraawi maxaan ku raasaa jacayl dhig ma lagu qoray aan maqlay inuu af Soomaali sida u taaba taabaysan oo sida u qurux badan inuu jiro habeenka ka hor way tahay hadaba xilli maad bilowday baa la oran karaa adiga oo de afkaagii ku soo jiitay sida aad noo sheegtayna de hodantinimadu afkeenu leeyahay marka suugaanta oo iyadu soo xajisay loo eego oo laga dheehan karayaba marka ay ku soo jiidatay marka xilli maad hawsha iyo afkiina inaad ka salgaado aad soo bilowday muddo intee leeg iyad ku soo dhex jirtay habeen habeenada kamid anaga oo kubada daawanayna ayaa inta yareed u dhaxaysay labada qaybood ee kubada anaga daawanayna baa la soo siiday Xadraawi sanadku waa 1995 markaasii oo aan ku sheegay gabayga Xadraawi oo tifatirayay oo uu macneeyay oo sheegay halka uu ka yimid iyo siduu u yimid gabaygiisaasi habeenka laga bilaabo waxa igu dhalatay jacaylo aan u qabtay afkayga hooyo bilowgii way iska adkayd inaan kaligeen helo waayo ma jirin buugaan fara badan ama internetka maanta sida uu sii faraweyn ma jirin oo ka heli karno siro fududna loo heli karo meelal aad ka akhrisatid ama aad ka baratid waxyaaladii ugu horeysay ee bilaabay waxay ahayd inaan ka sameeyo heesahan aan dhageysanayno
inaan joojisto oon ka qoro kabacdi macnihiisii raadsado kabacdina faransiis ku turjumo marka haysa badan oo samatar leeyahay ama xasanada samatar ama cabdinuur alaale ama siciid xamar qoodh inaan isku dayay inaan turjumo si aan u fahanno maanta waxaa jira tusaale ahaan inaan jaamac la yidhaahdo oo waxaa qoray diksioneer faransiis soomaali baad ka heli kartaa waxaad heli kartaa meelo badan oo bugaantii soomaaliga lagu iibiyo maanta internetkiibaa maaragtay si weyn u socda oo barnaamijkaad doontid iyo qoraalkaad doontid iyo hadalkaad doontid iyo qormooyinka ama masaalooyinka ama sheekooyinka ama faallooyinka wixii aad doontidba aad ka heli kartid baa maanta jira marka inay dadkeenu sabab yar samaystaan maaha barashada luqadda soomaaliga meel kama heli karnadu waxaan u malaynayaa inay tahay marmarsi yar oo gaaban way tahay kulley dadkeenu ubadka oo ay tahay in ilmaha afkiisa hooyo lagu soo barbaariyo waxaa waqtiyadan aada moodaa in laga sii durkayo oo ubadkii waxa la yidhaahdo kheesh in afka qalaad lagu yidhaahdo waa meel ubadka lagu sii xanaaneeyo intuu waalidku dee kulley howlihiisa soo qabsanayo ama barbaarinta u horeysa ee ilmaha halkay hooyadu awal ka barbaarin jirtay oo suugaantii aan naqaanay iyo ereyadii aan naqaanay ilmaheyga ay kusoo bilaabi jirto macalinka koowaad ahayd marka meelaha qaar kreeshkaas baa u bilaabmay maahe waxaa jira dugsiga maternel la yidhaahdo isaguna barbaarintii ubadka lagu diyaarinayo iskoolka marka dadku waxay aaminsan yihiin ilmahooga inay u diyaariyaan luuqadaha shasheeye carabi ha noqoto faransiis ha noqoto ama ingiriisi ha noqoto waa saddexda luuqadood sida aadka ah wax loogu barto lana aaminsan yahay dee cilmigii iyo aqoontii inay iyaga ku jiraan marka ahmiyadda in lagu barbaariyo ubadka ama qofku afkiisa hooyo uu barto ay leedahay maxay ay tahay waxa weeyaan nin walba wuxuu yahay kama tago haddii aad soomaali tahay waxa aad wax ku barataa waa afkaaga afkaaga hooy hadalkuna waa ereyada ugu horeysa ay bilowdo luqadda soomaaliga ama afka soomaaliga marka hadal waxa weeyaan barashadii afka barashadiisa waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd ee hooyada dee maanta oran kari maayo ama khaladka saari maayo dumarka reer jabuutiya waayo waxa weeyaan waxaan joognaa waqti kala wareega oo ilbaxnimada la yidhaahdo dadkii qurba joogna ay noqdeeno ubadadana halka ay ku dhashaan qurba joogun maanta iyagana eedeynmayne waxa weeyaan kuwo waxaad aan arkay reer jabuutiya oo waalidkii ay ubadkoogii markay guriga joogaan faransiis kula hadlayaan oo ilmihii fahmi lahay iyo macuudii oo afkaran la weli ilmihii waa jabuuti dhexdeeda marka waxa weeyaan may waa tadawacan ama horumarkan ay gaadhay dunidu dhibaatooyinka keenayna waxa weeyaan dhibaatana oran kari maayo laakiin haweenka oo dee meeshii ay awal haweenku ay aqalka ka joogi jireen mana oran karay de lagumana lama oran karay waa xumaan ama dumarka shaqooyinka qabtaan marka markay dumarkii shaqooyinkay qabtaan waxay ahayd taladu in kreeshkan ama maternelkan in dadkeegu ama dadka dhigaya sidii hooyada ugu ababan jirtay luqadeeda inay ugu ababiso af soomaaligiiba loogu dhigo waxa weeyaan de waalidkiina wuxuu ka jeclaysanayaa inaan faransiis loogu dhigo waayo uu ka horeynayaa ilmihii kale aanan ka khash tagin uu ka horeynayaa faransiiskiis uu ka fiicnaanayaa sidaa awoodeed baan u leeyahay nacam haddii ilmaha lagu ababiyo afkiisa hooyo nin walba intuu afkiisa ka yaqaano ayuu af kalena ka yaqaanaa baleen nin walba intuu afkiisa ka yaqaano diinta ka yaqaanaa baleen nin walba intuu afkiisa ka yaqaano iyuu horumarkiisa leeyahay marka waxaan odhan lahaa haddii ay dhici karto inay dadkaasi ay isku xilqaamaan oo ay ka tashadaan inaa ama kheeshka ama maternelka loogu soo daro in loogu soo daro maaha sidii aan anagu berigii hore carabida u dhigan jirnay oo la googoyn jiray in loogu soo daro inay xiisad macno la tahay oo maaragtay go-aan oo sugan way tahay
waxaa kamid ah iyada oo de ku sii soconayno kulli wareysiga aan kugu talagalnay aan Cabdiraxmaan waxaad kamid tahay ama si aad ku jirtaa ururo ama laamo kala duwan oo afka u ololeeya haddaad laamaha wax nooga sheegto qaybaha ay ka kooban yihiin iyo waxa ay yihiin horta waxaan ku jiraa labana waan ka qayb galaa midna anaaba aasaasay tani aan aasaasay waxaan ka aasaasay dalka Switzerland 2014kii fikirkaygu wuxuu ahaa sideen dadka Switzerland jooga ee cadaanka ay u dhaladka aan u tusir karnaa annagu dhaqankeena Soomaaliyeed sideen uga dhaadhicin karnaa inuu dhaqankayga Soomaaliyeed dhaqan suuban oo suugan oo fiican oo maaragtay dhaqan horumar leh oo horusocod leh inuu yahay iyo qaabkan u sameyn jirna marka habdhaqan waxaan magaca ugu saarnay waa laba kalmadoodu aan isku lejinay habka oo ka soo qaadanay nidaamka dalka Switzerland oo dad aad u nidaam fiican yahay dhaqankuna dhaqankaygii Soomaaliyeed oo calankii bluuga ayuu ugu sameysan yahay waxaan ku bilownay inaan dadka tusno qaybaha sida suugaanta heesaha maxaan ku dhahdaa ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka cunnada oo iyaduna qayb weyn ka qaadatay oo carafkan ay cuntadeenu leedahay ayna lahayn carafka maaragtay cuntooyinka dhulka lagu sameysto oona lahayn maxaan ku dhahdaa kuleylkan yar inagu cuntadeenu leedahay waxyaalo badan oo garanayn sida sambuusaha oo aad ula dhaceen waxyaalo badan oo caynkaas aanu sameynay dhinaca cunnadana dhoolatus aanu sameynay dhoolatus dharmeed oo dharka caadiga kuwii horey jirayay sida maxaan ku dhahdaa gunnatihii saddex qaydkii inaanu sameyno oon tusno iyadana kuwii dhexe sida macwiista maxaan ku dhahdaa go'a shaalka iyo kuwii dambeed ee maanta iyaguba sitaano kaas anagu dee wax anaga nasoo wada gaadhay hada mondialisationka ama duyeynta dee maanta lagu jiro ee maaragtay jiniska dee aw ninka baadiyaha xidho laakiin waxay ahayd anaga macnaha iyagu waxay ahayd sidee loogu macnayn karaa marka waxaa ku jiraysay qayb waliba ilaa 20 daqiiqo oo loo macnaynayo habka iyo dhaqanka noloshii hore ee dadka reer baadiyaha iyo waxay ku cuni jireen marka waxay ku cuni jireenna hadba yar saan u keenaynay ayaan dadkii nacam u tusnaa oo ay u daawadaan hadday maxaa ku noqoto barkinta hadday noqoto maxaa ku fandhaalka hadday noqoto gorofka macnaha lagu shubanayay ama hadhuubka hadba dadka soo yaqaanaan marka habdhaqan waxay ka turjumaysay oo ay tusaysay dadka meesha ku nool iyo dadkan la nooliba dhaqankoogii hore taasi waa habdhaqan waxaan kaloo ka qayb galaa oo ka mid ahay suuyaalka hooyga raadraaca dhaqanka iyo suugaanta ee laashin laashin waa hooy aanu sameynay raadraaca ururinta baraarujinta ku baraarujinta u ololeynta qoraalka Soomaaliyeed qoraaladaas oo u badan badana faallooyinkan ku sheegay suugaan maxaa ku dhahaa sheekooyin suuyaal cilmi baaris iyo raadraac tiyaan ka sheekeynayna haddeer habka qaabka loo qori karo maarkiisa iyo in diiniyaba ilaa iyo intay la aasaasay tan iyo 2014kii waxaan soo saarnay ilaa ku dhowaad 17,507 qoraal ayaan soo saarnay guu walba waxaan soo biirinay oo kale oon sameynay inaan sameyno maxaa ku dhahdaa madbacad madbacadaasoo soo saarta bugaan aad u fara badan 30 iyo dheeraad baan soconaa maanta oo bugaantaasi ay ku soo baxeen qoraallo fara badan qaar wax laga barto qaar caruurta loo dhigo qaar maxaa ku dhahdaa romana oo sheeka ama hal abuura iyo qaar kale oo badan marka waxaa noogu soo saaiday inaan la shaqeyno xarunta Faarax Shuuriye oo iyaduna kaydinta cilmi baarista iyo raadista iyo dejinta afka hooyo waxaan soo saaraa sidii uu dhacay covidkii waxaan bilownay ahayd in aan isticmaalno aaladaha iyo alabka maxaan ku dhahdaa zoom kale yiraahdo oo maadaama ay dadka reer raashin ama bahda laashin ay ka soo kala jeedaan 4 dacal ee dunida laakiin xulurtida ay tahay Muqdisho marka waxaan sameynaa waxaan soo casuunaa
هدي نقطة فنانين هدي نقطة قرايال هدي نقطة جبيا هدي نقطة هسا وعنكسو عسونا ونوقف على لودان محاكو راح ذا وحقبت فوقي هيسو هوقي جبيا جبيا دودي وحي علي وحي للسوق بتاعي سيان كيد كل ربنا دليل تصوص عطا وحن طبعنا يوكله بوغان تاس او ايغونا انو تابعنو المحان كورا هدا سي بريت هولي دالير وفايدة ستو وطاح ان اريغ اللاشين ان او ان لو استعمالين ان مثلا ان جيبوتي هان او ان تو بدن دي انو كمقل ان اريادا انكو هادلنو ان مركا لاشين محا او يهي ايادا او دي افكا سومالي او بلارين يهي oo een oran karno xitaa xagga lahjada jira oo een ummad kasta oo deegan degan ba ay lahjad ay isla yaqaanaan jirto hadana afkii dhexna uu jiro oo deefka saxaafadu ay isticmaasho marka ereyga laashin een guud ahaan gayigeena hore ugu ma maqli jiray wad baadada iyo qay laakiin laashin kalmad aad u sii fog maaha een isticmaalkay gaar ee waxa lagu tilmaama qofka heesaga أما كبيعها، أما لبضة بقى، أيها اللي قلت لما ما كلمته، أما واحدة، أما واقبيع، لاشين بالله. مركا كلمة أدنى بسيف معها، كلمة مل دلش الشيء إنه قلت بدنا معها وكلمة سومالي. إنه ويتقن، إنه دلك دلك يجا لو قد كجا هذا شو اللي مسوقين؟ وارن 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 لاشين لاشين كلمة هذه لو بس يفوق معها لكن وحويا وكلمة إن كده مغن لو قدنا نكو هذا الله ويا أفكنا نكو هذا الله يا أفكنا القراء الله بيكليهين استعمالك أنت لا استعمال أنا وكيل فهين أنت القراء مركا ده أنت أصلا بقى لو مغلي ويا أود يتبو يعني لكن كلمة لاشين وأمو حي كده كان تهيسا أمو حي كده كان تهيجبيا marka waa inta ma qayb ay ka tahay qofka maxalan in mise inuu isku wada darsaday inuu heesaa yahay inuu gabyaa yahay een ama waa heesaa ama waa gabyaa ama waa labadaba inta saddexdaba uu noqon karo marka mar hadduu qofku een heesaa yahay waa laashin waa laashin hadduu gabyaa yahayna waa laashin waa laashin ee way tahay een waxa jirta buugaag aad tafatirtay oo buugani uu kimid yahay noloshiisa silooneyd oo isagu haatan in hor yaala marka een hadaada wax nooga taabato guud ahaan buugaanta aad tafatirtay adigoo dhinac kale na dad tafatiray ah horta buugan noloshii silooneyd waxa qoray Cabdiraxiin Hilowle Galeer oo nin aan saaxiibnahay oo dal wada joogna abwaan iyo qoraa aad wanaagsan oo aniguna qoraalkiisa aad u jecelahay buugan noloshii silooneyd wuxuu ku qoray wiil dhalinyar ah waxaan ka qayb qaatay farshaxanka buuga iyo yatifatirkiisa haduu ilaahay ii saamaxana waxaan ku qori doonaa isaga oo faransiisan ka dhigi doonaa oo waa ku gaduuda jira buugan waxaan ugu talagalay inaan keeno haduu ilaahay ilaahdo bibliotheek inaan ka sameyno ama meel lagu hayo buugta oo xagan dalka Jabuuti buugan iyo intii buuga ay qortay maxaan ku dhahdaa oo bahda laashin ka soo baxday haddu ilaahay noo saamaxo maxaan ku wadaa waan ka furi doonaa waan kala hadalay wasiirada Dr. Hibo Muumin Cusuwe oo iyaduna qayb ka mid ah ay ka aragtay buugaantan ay baahda laashin qortay marka buugan gaar ahaan waxaan u jeclaaday waxa weeyaan buug aad ii taabtay oo isagu ka hadlaya inkastoo aanay dhameystirin oo waaye in la akhristaan u baahnay dadka akhristaana waa dad aanan u baahnay inay ogaadaan dhammaadkii ama dhammaadkii buugga marka waxa weeyaan wiil dhalinyar oo dhalada oo sanadkiisii ugu horreeyay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay ay ugu dhici doonaan marka dagaalka waxaa lagu dili doonaa waalidkiis walaalihiis waxaa la baxsan doontaa islaan u ayay ah oo kolna qax kolna qaxooti kolna dib kolna dhaqaaq ugu jiri doonto iyagoo ku jira meeshii qaxooti ayaa waxaa dhici doonta inay islaantii mucid ahayd oo xanuun naqas hayay oo bariga hore ku dhacay ay ugu dhibato wiilkii keligii buu ku soo hari doonaa wiilkaasi wuxuu noqon doonaa sidaan inagu u naqaano dib jir
ama derby chief ayuu noqon doonaa madama wax waalidadeedo gacanta ku hayo wax waalida iyo wax ay hela maadaama uu na haysan wuxuu noqon doonaa ciyaalkan dariiqa seexda wuxuu ku kuri doonaa dagaalkii labada dagaal ee isaga uu ku jiray dagaalkii uu isagu nolosha ugu jiray iyo dagaalkii dalka Soomaaliya ka socday bariga ee colaada sokeeye ee waxa lagu macneyn doonaa isaga oo la naga tusayo aniga macnahayga gaarka ee jeclaaday baa kamid ahaa waxa weeyaan inuu aan ku aragno inagu dagaalkii Soomaaliya ka dhacay ee dagaalka sokeeye inagoo ka dhex arkayna ilmo inda ilmo gudahood waxa weeyaan ilmahani yaa luqad bari doona yaa diin bari doona yaa wax siin doona tarbiyadii dee ilmuhu u baahnaayo dhan iyo dhaqaalihiisii waxaan ogaanay intaa gudaheeda inuu ilmihii ka baran karo afka dadkan awla noolaaday ee darbijiifyada awla noolaaday inaan ku ogaan doono inuu ilmuhu ka baran karo luqadda laakiin awna ka baran karin wixii diina marka buugu wuxuu ina tusayaa dadkii bariga noolaa maxaa ku raacdaa iyo qaabkay u arkay nolosha iyo dhibtii ku soo gaadhay iyo ilmaha yar koritaankiisa ilaa uu ka gaadho dhamaad. Dhamaad way tahay. Kulli waa dhinac markaad eegtid waa qisad tusaale u ah waddanka ubadka iyo nabaddu ahmiyadday u leedahay oo haddii waddan rabshad iyo dagaalo sokeeya ay ka dhacaan ay dhibaatada u horeysa ama dadka u horeeya ay saameynayso ay dhallaanka yihiin hortaba iyo dee markuu ilmihii waalidkii midba dhinac u caymado maahe ilaan dagaal wiilba ku dhintay wiil kuma dhasho dad kalena dee oo maatiyana wuu saameeyaa marka ay ku agoomoobaan inay ubadku ku leeban yihiin dadka iyaku dhibaatooyinkaasi u nugul oo ay tahay in mar walba tusaale ahaan meelaha ay dagaaladu ka dhaceen loo eegto wax badanna looga qoro si ay tusaale ugu noqoto bulshada. Haddaba markaan buugan ka nimaadno ma buugaagta noocaayo kale ee wadamka sida qaab sheeko oo kale loo qoray yaad soo saartaan mise noocyo kala duwan bay leeyihiin oo qaar baa de barashadii afka ay ku jirta? Maya noocyo aad u fara badan ay kala leeyihiin. Iminka gabadha Nimcaan Nuur la yiraahdo waxay qortaa buugaanta la yiraahdo Elays oo iyagu ku saabsan barbaarinta ubadka oo markaas waxay ubadku ay ka bartaan kelmadaha iyo dhawaaqoogaba markaa buugaan aad u xiiso badan oo ciyaalkayga aba aan ugu dhigno oo ina soo gaaraan oo nooga soo gaaraan dalka Sweden. Marka waxa weeyaan waxaa jira oo kale Bashiir Cali Xuseen oo heesaha hore ahaa oo isaguna qoray buugaan afka Soomaaliga laga baran karo si naxweedna u dhisan maxaa ku dhahdaa qaab waxbarashana u dhisan oo iyagana wax laga baran karo. Waxaa jira oo kale qaal falsafada oo sidii uu Bashiir Maxamed Xirsi qoray oo la yiraahdo Hilaadin. Hilaadintaasoo ah maxaa ku dhahdaa wixii la tiigsanayay ama la hiigsanayay maxaan ku dhahdaa buugaan aad u fara badan oo maanta aan halkan ku soo koobi karayn oo idinsoon bandhigi doono ama idin keeni doono dalka Jabuuti hadduu ilaahay yiraahdo markaan aasaasno meeshii la dhigi lahaa. Hadduu ilaahay yiraahdo way tahay. Haddaanu imaado markan xagga afka afkeenna dhigaalkiisu kolley aqoonyahanadu markaste dooday ka leeyihiin oo dee waa qabyo ayay sheegaan. Marka haddaad wax nooga iftiimiso xuruufta afka Soomaaliga iyo dhigaalkiiga haddaad wax nooga sheegto. Horta waxaan kuulan lahaa maanta hibaaqay luuqadaha kale meelaha simanta baa la odhan karaa afka Soomaaliga waxaana ku dhicin un inaan ahdo tan diinta kusoo degtay af carabiga iyo ka sarreysa waan odhan lahay waan ku dhici lahaa laakiin luqad ka hanisan inta luqadood ay soo bartay hadday Faransiis noqoto hadday Ingiriis noqoto hadday af Jarmal noqoto luqad ka toosan oo ka qanisan maan arag luqadaha kale ilaa marka laga reebo luqadda carabiga oo ilaahay ku tilmaamay dee luqad dhammaystiran. Marka
لغتا صوماليغا وها كليا او مانتا ان ادي لبنى اوراكري معي ان اوراكرا اني تهي مالير بك قبيتهاي وهاويا كايدوين كيولا دين كايدوين كي مهاكو راه انغا او لوجيران اما نغمدي هين رغم علمين هراها رغم علمين مانتا دغا او الى مريكا كدغا وها dibaatooyitaay oo mar mar isku qabarna waxa weeyaan wixii oo qaacido lahayn iyaguna tii hore yaqaaneen uu ku wada oo anaguna aan aragnay inay taasi dhaliil u tahay oo tusaale ahaan berigi hore ama waxa loo qor jiray ma kaliya lagu qor jiray maanta laba ma aan ku qornay waxaan ugu qornayna dhawaaqa kala duwan ama qoraalka kala duwan markii hore waxa jiray kalmado fara badan oo ma aragtay la kala yiraahdo kuwa culus iyo kuwa fudud ama haduu shaqo noqdo ama shiiban noqdo waxyaalo fara badan oo caynkaas jirtay hadii qaacidooyin loo yeelo ama loo dhigo dadba qaabkay u qorayaan af Soomaaliga in ba da kareeba ama ku dara kalmadii qaarba iyadoo ku dara kalmadii hore loo xiriiriya ama kareeba waxa weeyaan hadii qaacido lahaan lahayd oo loo oran lahaa maanta kale hibaaq iyo iltire hibaaqadii lagu daray oo lagu xirayo iyadii in la yiraahdo qaacido oranaysa nacam waa labadaasi isku xirmi karaan waayo eeda meel lagu xiro oo labada u dhaxaysa Faransiiska eeda Faransiiska marka nacam kalmado fara badan oo caynkaas oo qaar raacaan qaar ka haraan in qaacidooyin looga sameeyo oo la yiraahdo taasi way raaci kartaa ma raaci karto kalmado badan oo laba laama intan anaana oo ka dheer kalmadii intii la noo sheegay waanu naqaanaa inta la noo sheegay waxa la nagu yiri todobada xuruuf ama shaqal shiibane ee laba laama waa manala garaad baabay ku jiraan ba la ilaah laakiin waxaan ogaanay inay kalmad ay kuwa ka dhaafsan inta ay qoran ay jiraan marka waxa weeyaan in lagu yar noqdo naxwihii oo qaacidooyinkii loo yar dhidbada loo dhiso waxaan oranayaa hadii su'aasha aad weydiisay aan ka jawaabo dugsiga hoose waa lagu dhigi karaa maanta af Soomaali laakiin halka wax dhaafsan waxaan u maleynayaa inaan qaacidooyinka ugu noo dhannin way tahay oo kulliyadda waxaa jirta in ereyo marka lagu dhawaaqayo dhawaaqu si cad u kala duwan yahay imika sida inaan iyo inaan oo kale dameer iyo dameer oo kale laakiin qoraal ahaan qoraalkii isku mid ahayn isku si uu qormayo aanu qormayn marka yani taalaftarkeeda iyo si ku meel gaara ma wali ma ugu fikirteen in horta kalmadaha qaabkoodu wax la isku wada jiray isku dhigid kala dhigid baa loo jiray kalmadahaas oo dhan marka la wada koobo waxay tusaale ku lahaayeen on anagu bilowgii markaan bilownay raadraaca afka ereyga Soomaaliga waxaan dhignay ama ku sugnay inay jirto joogsi inay kalmadaha qaarkood joogsi ku jiro marka joogsigi waxaan ka soo yar adeegsanay luqadda Faransiiska waxaan soo qaadanay waxa la taqaanin apostrophe waxaan isniray maadaama uu joogsi ku jiro apostrophe ma dhigi karno halkaas waxa jiray oo naga dambeeyay imika inama kale oo iyaguna soo helay qaab loogu duwi karo oo qoraal ahaan waxay yiraahdeen maadaama uu joogsi tahay joogsigu waxay noqon kartaa markuu xarafku laba laabmo marka inaan hadii iyo inaan hadii aan ku kala duwi karno inaan inantii inaan laba xaraf ka dhigno oo laba na ka dhigno oo dadku si ugu kala fahmaan marka iyo in la dhigo waxaan u baahanahay inaan maleeynaa inay Somali pen inay soo dhex gasho oo academy-adama ay academy-di ay tahay luqadda Soomaaliga inay suqto waxyaalo qaar kood oo la dhigo hadii kuwa la dhigi karo waxaan u maleeynaa inay maaragtay ay lagu dhigi karo dugsiyada sare waa luqadeen waa luqad aad u qaniya waa luqad aanan la dhigmin ni Voltaire ni Rousseau ni Rons waxaan ku raadaa gabayaadii Faransiiska ee iskoolada loogu dhigi jiray meelna kagama soo dhacaan Cabdi Qays iyo Hadaawi way tahay marka waa luqad aan oran karno hodantinimadeedii way leedahay qoraalkeedii ayaa wali deesalkii loo hayn waxaan la oran karaa suugaantu laftarkeegu iyada iyad afkeena ina soo gaarsiisay haddaad si kooban u sharxi karto suugaanta
oo aad carabka ku soo dhufatay waxa kugu soo jeedayba inay ahayd hodantinimada in afkeena oo aad ugu timiday inaad afkaagi barato adoo de luqad kale wax ku soo bartay oo ka sal gaadho marka suugaanteena Soomaaliyeed in guud ahaan iyada oo qaybo kala duwan leh qaybtii barbaarinta carruurta loogu talagalay qaybtii kale ee ahayd in xagga maad aragtay arab layliska yadna in qaybo loogu talagalay ma aheena in hees hawleedyo jiri jiray marka haddaad si kooban micno nooga siiso yacni suugaanteena Soomaalideed iyo in hodantinimada ay hugan tahay la oran karo way soo jiidanaysaa ummadda maahe in afafka kale saa sheegtay wax badan baan ku dheerna suugaanta horta wixii aan iskuulada ku dhiganaynay ee faransiiskii waxay ahayd yaroo kooban oo isku soo noqnoqota gabayaaga ama gabayaaga waxa lagu tilmaami jiray uun shay yaroo gaara mombaso intaasuu sameeyey iyo waxaasuu sameeyey qaabkaasaa loo qoray Voltaire intaasuu sameeyey qaabkaa baa loo qoray laakiin markaad hadaawiyo kale aad aragtid iyo inta gabay allah naxariiste iyo inta gabay uu leeyahay uu qoray iyo inta heesood iyo inta laxamood ee saaran heesihiisaas ee luu sameeyey waxaad dareemi kartaa inuuna intoodo leba haddii la isku daro ayna meelna kaga dhacay waxaa kaloo soo raaca cabdiqays cabdiqays waxaa la yidhaahdaa waxa ma qori jiray cabdiqays haddana garaadkaa ilaahay siiyey iyo wax ku dhigi jiray waxay noo caddaynaysaa suugaanteennu ama waxbarashada luqadeena hooyo ama afka hooyo inay tahay luqad la iskugu soo tabiyey sida la yidhaahdaba waxaan nahay bulsho bulsho oraheed ama society oo qaal wax la yidhaahdo marka waxaan iskugu soo tabin jirnay weligeenba af iyo deg yaan hadalkeena iskugu soo tabinaynay sidaas alan loo xafidi jiray maanta ma joogno waqtigii maxaa ku raahdaa dadkaasi ay joogeen dadkii fikirka keenay inay cajalada noogu qabtaan iyo inaan fidiyoyla noogu qabto wax wanaagsan bay ahayd waayo maanta wax badan baa lumay waxna way sii lumi lahaayeen wax badanna way keetameen luqadda soomaaliga ama afka hooye soomaaligii waa af haddii aad aragtid marka laga bilaabo ilmo soo kubciskiisa ama suukri heesa waxaa jiray ilmaha loogu heeso markuu soo yar qaan gaaro ariga raaco heeso loogu talagalay intaa oo ariga iyo fuuriyadiisa iyo qaabkeega lahayd waxaa jiray kuwa geela raaca inay qaab iyagu geela ugu heesi jireen ama ugu qaadi jireen waxaa jirto kale marka ceelka la hubinayo inay iyaguna lahaayeen qaab loo hubiyo oo heeso loogu qaado waxaa jira oo kale iminka anigu de intaan indhaha yar furtay aan bartay inay dee la kala yidhaah waxaa jirta habdhaqan markaan kaaga sheekeynayay iyo waxqabadkayga marka ciyaaraha dhaqanka waan u kala qaybiyey dalalka marka waxaa jirta sharibka waxaa jirta maxaa ku dhahdaa oo halka muqdisho laga ciyaaro oo qoomiyad gaaro oo halka muqdisho degan ay ku ciyaarto waxaa jirta tani maxaa ku dhahdaa siiliciga xaggan soo xigta oo siiliciga lagu ciyaarayay badanaa waxaa jirta oo kale tan xagga shisha laga ciyaaro imika aadka ugu caankaaba waxaa la yidhahdaa iyadana magaceegii waaba iga siibtayba waxaa jirto qaybo badan oo caynkaasoo soomaaliyeed oo dee loogu ciyaaro oo ciyaarahaasi waxay keentaa oy dadka u keentaa dhawaaqyada kala duwan ciyaartuna way kala duwan tahay marka waa lagu xafidaa waa lagu sii xafidi jiray waxyaala lagu xafideed marka cumar aadan iyo waxaa aad iskugu dayay maxaa ku dhahdaa markuul oo iyagu maaragtay inay xafido cumar macalin maanjada cumar macalin oo iyagu isku dayay inay kaydiyaan iyaga oo casriyeynaya sida iminka ay xaggan jentalon iyo kale ay usoo casriyeeyaan heesihii soomaaliyeed dhexe xulka dhexe ahaa si ay usoo casriyeeyaan ama heesihii hore waa wax wanaagsan waayo waxaa looga cabsi qabaa inay dhumaan ama lumaan yaa looga cabsi qabaa marka suugaanta afka soomaaliyeed waa suugaan aada u ballaaran hadba geeskaad arki kartid waad ka qabsan kartaa laakiin kii ka haraan baa udaran way tahay run ahaantii waa muhiim in
lagu dadaalo afkeena oo qofku afkiisa barto in dadku waxay aaminsan yihiin in luqadeena maadaama ay ahayn luqad lagu shaqo tagayo ama in rasiq aan lahayn in ay noqon karto luqad aan muhiim inoo ahayn ma lays oran karaa sida Cabdiraxmaan waxa weeyaan ragii dunida u talin jiray ba ee romaankii iyo greekii ee luqadaha ugu loo tagi jiray dalalkaba maanta wakaas cid barataa ama cid doontaaba ma jirto waxa weeyaan kii yaraad wad weyn umba luqadiisana lagu qasbo maanta si aad awoodda iyo isticmaalka uga bixi kartid waa inaad afkooda hooyo shaqo u tabatid luqadda soomaaligiina ninkii bartaa ku aadi maayo waa ku faa'iideysan wuxuu ugu faa'iideysani waa aniga ku yidhi haddeer markaan bilaabaynay luqadaada hooyo afka intaad ka taqaanay umbaad afka lan ka taqaanay marka arsaaqdana ilaahay baa bixiya afka hina hooyana waa la barto way tahay haddaan markan u imaado ururada aad ku jirto waxaa ka mid ah ururada samafalka ama urur samafal ah kulley qurbo joog marka la yahay nin walba haddana dalkiisii qalbigu kala joogaa marka ururka iyo hadafidiisa haddaad wax nooga tilmaanto iyo xilligaad aasaasteen waad mahadsan tahay baaqe intaa yare fursada ii siisay inaan ka hadlo jaaliyadda horta waddanka uma dhexayso jaaliyaddaasi xaafada yare kartiile ayay u kooban tahay kulwaxaafadaad kasoo jeedo waxaa la yidhaha kartiile burkoiso social baa la yidhahda waxaana asaasnay 3 sano ka hor waxaan u asaasnayna waxay ahayd dhibaatooyinka ama carqalado yar oo ka jira oo haystay arday yaro iskuulka kartoon ka dhigta waxaan ku fikirnaa oo nidhi maxaad qaban kartaan maxaad dalkii u qaban kartaan maxaad dowladiina ku caawin kartaan waxay ahayd fikirku inaan maaragtay aan garab siino oon kasoo fasax qaadanay wasaaradda tacliinta oon weydiisanay inaan caruurta ubadkaalkaa jooga waxaan kala sheekaysanay agaasiimaha iskoolkaas farduusa idris cabdilaahi oon iyadana macalimiinteedii la shirtay iyo ururkii waalidka halkaa ka jiray waxaan ku wadagaadhnay inaan oon isku raacnay inaan ubadka halkaa ka dhigta markii hore waxaan ka bilownay agoomaha oon sinidi agoomaha u dhow waxaan aragnay ama aan dareennay inay kuwo ka dan yar agoomaha ay jiraan marka waxaan isku qaadnay inaan maaragtay isku darno danyartii iyo agoomihii ka jiray halkaa marka inkastoo agoomuhu lahaayeen mar walba taagta hore waxaan isnidhi maxaad u qaban kartaan annagoo awooddeedu aada u sii buurnayn waxaan ka bilownay inaan siino ciidi dhar ciideed inaan u iibino ubadkaasi sanadkii ugu horreysay waxaan u iibinay 276 ubada waan isku faraxnay waxaan nidhi intaa haddii laga sii biirin karona way wanaagsanaan lahayd waxaa qaaraankana bixiya dadka reer kartoona ay ku nool daafaha adduunka iyo dad kaleba oo sadaqad ku darsaday oo soomaaliyeed markaan tii kasoo gudubnay haddana waxaan isnidhi ilmuhu sidee hooyada iyo aabbaha loogu fududayn karaa ilmuhu siduu dugsigii iyo tacliintiisi uun fikirkiisa ugu koobo awna madaxiisa gelin marnaba maqnaashahan alaabtan iskoolka lagu dhiganayo ama alaabkan iskoolka lagu dhiganayo maqnaashaheeda sidee aan uga ilmaha uga tirtiri karnaa oon u siin karnaa alabkiisii waxaan siinay 120 ubada maadaama iskoolku waa 517 dhigata 120 ilmood baan siinay alaabtii iskuulka liga dhiganayay furniture scholarki wixii la isku oranayo o dhan oo sanadka ah iyo
uniformigii oo iyagana ilmo kastii aan laba xabadood aan siinay waxaana u markhaati ahaa oo u joogay maxaa ku dhahdaa markaa duumiyihii annaga naga socday cumar muuse geedi waxaa kaloo u joogay halkaas agaasimihii iskoolka farduuse idris cabdilaahi waxaa u joogay guddoomiyaha ururka yeelka waalidka iyo macalimiintii dugsigaas marka waa samafal ama istaageersi aan odhan karno aada ugu talagasheen xaafadina kartiile istaageersiga inkastuu mar walba muhiim yahay waxaa jirta qurbi joog badan oo dee muwaadiniin oo daafaha dunidu ku nool dadka qaarkood iyagu ay aaminsaneen in dalkoogii iyo de dadkoogii ay soo xasuustaan arrinta maxaad ka oran lahayd wallaahi anigu horta dadku way ku fakir kala duwanaan karaan fikirka qof walna lama odhan karo fikirkiisa qaldan oo kaygaa saxa odhan kari maayo laakiin annagu aragtidayada sidaan u aragnay waxaan odhan lahayn horta intaanan maaragtay waxyaalo badan oo kale laga hadal ama hadal haan ma buuxshay tiraahdaa soomaalidu intii la hadli karayna waa la hadlaa wixii tala ah meel hoo u baahanna hadali waxba kama taro marka waxaan odhan lahaa walaalahaygana aan kula talin lahaa inigoo cid kaleba wax u qaban xaafadiini hoos u soo eega xaafadiini walba uu ka yimid hoosa u soo eego way tahay waxa aada ku jirtaa qeybaha aada soo sheegtay ee ururada u ololeeya sidoo kale afkeena hooyo waxaa tahay baare mar walba ku daba jooga raadka afkiisa hooyo marka cabdiraxmaan ahaan maxaa qorshaha kugu jiraad odhan kartaa dhinac kalena ururadaasi aada ka mid tahay maxaa u qorsheysan iyadoo dee hadafkoogii aada noo soo macnaysay anigu fikirka aan u bandhigo aan mar walba bandhigo waxaa ka mid a qorshahayga koowaad horta waa buugan noloshii siloonayd oo aan ka dhigo afka faransiiska buug aan qorayo oon ka qorayo dhinaca erebixintana wii soo socda boo ereyadaasi oo aada u fara badan awoodeed waqti uma helin aan ka wada gaarsiiyo laashin waxay soo wadaa iyadu oy tallaabadeeda kusoo jirtaa oo aniguna fikirkayga aan u dhiibtay waxay ahayd sidee ubadka qurbaha ku dhasha ee soomaaliyeed barashada luqadda loogu kordhin karaa ma in lala xidhiiro koominada ama meelaha ay ka kooban yihiin ama gamaandayaasha sida loo yidhaahdaba in loo dhiibo talada ah maxaa ku dhahdaa in lanoogu daro afkayaga afka hooyo iskoolada way jiraan dalal sida sweden oo kale ay luqaday soomaaligii lagu daray xiisadaha laga dhigo iskuullada laakiin annaga weli nooguma jirto in taas mashruuciga la galo oo maaragtay dalal walba ay soomaalidu ku badan yihiin in looga dhigo ama loogu badiyo luqad lagu soo daro luqadda af soomaaliga meeshii ay ka dhiganayeen iskoolada laashin horta mar walba waxaan ku baraarujiyaa oon ku idhaahdaa haddii ay suurtagal noqoto inaan annagu itaalkayga saarno ubadka soo koraya iminka sidaan dib ugu soo noqdayba dee waxyaaladii aan tabay halkan aan ku tabay waxa weeyaan waxba nagama dheeridina ibaaqe annaga iyo ubadkaygaas halkaasi isku mid baana ubadkiina halkan igu dhashay ubadkayga halkaa jooga waa isku mid way sima yihiin maanta waa carqalad aada u daran oon dareemay maadaama iyaguba dee iyagu halkan ku dhashay oo dadkoogii afkoogii halkii afkooga joogay haddana ay ku hadlayaan luqad kale oo ajanabi ay ku hadlayaan oo ay haddii aadaad soomaaliga kula hadashidna ay ku dhib tahay inuu kaaga jawaabo marka waxaan tala jirnaa hadduu ilaaha yidhaahdo inaan yar xoojino taa wax ka barashada luqad ka barashada haddii aan dhigi karnana barnaamijyo maxaa ku idhahdaa madbacadda ay dhigi karto barnaamijyo waxbarasho oo sugan oo xidhiirsan way tahay kulley dadaal baad ugu jirtiin markaa qurbaha la eego ilmihiisii afkiisii mar walba loogu soo dhaweyn lahaa waxaad carabka ku dhufatay in ay ka laadlaadin amaba ay kaba sii
درنيهين أبطكي هل كان كدلنايي ووالدكو آمين سيهي إن أفكا كالي وإلميهي سواحكو برو مركا يدوم قبقبدي برنامج كينا سوغاني محاد بلشدا ريجيبوتي غار أحان فرين أدري لهي مادام دلليشاسي أي جرتو كاوا اللو عدر داري كرا أو إسوغو أجنبيو دي والأوران كرا لو قدا ودن كاوتو يا كبدي سيبا الأوران كرا إنك استود الددل أد وجوشرتين، لكن كي حاجة نشوفه، الله يسلك طي، ما حد والد كأب فرين ودير لهاي. وحن كسر جب جبين لها نورلا، هو يوي، بيك تلفونك هو يوي، تي في جبختي هو يوي، المها على سدي النقل نوجوش كينجري، اللي نوجوش كينجري وحيا لذي شكوين كي جعابنا، اللي هو برينجري مرتيد أحيد ماركت المها بربارين تيسا. وبعنتيسة أفكار الصومالية أحيت إن كبر باريس هو يوي أذان كل هذا يا هو يوي ديك تلفونك هو يوي ديك بختي تلاقي ويتهاي إن واحد فيلا يا هو يدا سبب تأثير الجار كأقول هذا الشيء ومعلن كي كوبات بربريها أها أو أيتهاي إن المهجة وقت أيسيسو أي وحكبر تا جار أهنا أفكه هو يدي أفكينا وكو يلا الرعي سبب يا با سيداس اه يان اوران كرنا مركا وا مهم مر ولبا ان علمهاغا اد افكي سو هويو اد برتو ان اد بان كوغو مهادلنيا عبد الرحمن ان شاء الله وحن رجينيا ان برنامج يكله ان كو كلمي دونو هادو ايب ادمو او انتا كبلارن هادو ايب ادمو وا تهي مر وين يا مودنيال وحا انتا سي نوغو ايدل برنامج كيني حقوقال او عدد كيسني انو كو سو قادناي أهمية أفكي نهويو ومر والباء والدين تا كبورنينو إن أبطكا سلكيسا أما أساسكا أهوريا وحبرشديسا أي كردغان أفكي سهويو مركو المهو أفكي سهويو برطو أقونتي كاله إيو لوقادها كاله إرتعيشا هايبا وآي أفضو داني دون تا سيدا أي هلين أقوميا ندا أما علم بارياشا أففكو أد إيانوغو مهد إلنا يمر كاله مرت شرفتا برنامشكينا مدانة عبد الرحمن إلترى كنا مقعدين إلترى أهنا باره أما رد راعي إريدة أفكا صوماليقة أدنا وقود حجرة هورو مرينتا أفكا كنا جرة إن أرورادا إيالامها أدكا وقو أولوليا كشاقيا سيدي أي أفكوغا وهورو مرين لهايين إن أرورادا كالي أرورك كالي سما فالكانا ديو كجرة قيبت أين كنقون كرتان وران كرنا أفكاغو هو يودو أديكتو سمافالكا لفتر كيغا سيدو كاليه وحان أمهاد علنيا فرسما يقان نادا عددكا يساو رادا سيدا توسكا سوكين قد بنيي أنوغو يسكو دوبان وحان ندكو دافينا نبيد قليو إيامان الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.